qaar ka mid a qorayaasha iyo haldoorka gobolka togdheer ayaa dah furay carwada bugaagta togdheer international book fair oo ay soo qorsheeyeen sannadkiiba hal mar lagu qabto magaalada burco. Waa kuwan qaar ka mid a haldoorka gobolka togdheer iyo qorayaasha oo ka hadlaya arrimaha ku dhaliyey carwada lagu soo bandhigayo bugaagta ee togdheer international book fair. Carwada bandhiga bugaagta ee gobolkani togdheer, sidaa boodhka idinka muuqata, togdheer international book fair oo loogu talagalay gobolka togdheer inay dhalinyartiisa iyo gebi ahaanba dhalinyarta qoraayada ee gobollada kale ku nool ay kaga faa'iidaystaan, oo runtinaan ugu talagalnay sannadkiiba hal mar inuu ka dhici doono gobolkani togdheer. Markii aanu aragnay gobolku baahida weyn ee uu qabo bandhigga bugaagta iyo qoraayada gobolka oo runtii aada u soo badanaya, markaanu aragnay masraaxiyada qoraaladooda iyo meeshii ay ku soo bandhigeen inay baahi weyni ay uga muuqato, oo runtii mar walba ay niyadda ku hayaan qoraagii inuu wax badan qoro, laakiin meeshii uu ku soo bandhigi lahaa aanu haysan xarun lagu baahiyo bugaagta iyo wixii hiba ah. Waxaanu soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala qoraayo badan oo ku kulmi doona gobolka togdheer. Waxaanu baahin doonaa taariikha badan oo la qariyey iyo waxyaabo badan oo qarsoon iyo taariikha soo dhacay iyo dhibaatooyin badan oo soo dhacay iyo wixii keenay in ay Soomaalidu ay iska kala tagto. Waxyaabahaasoo dhammaan u faydi doonaa. Waa taariikho dhabka hadala, waa taariikho ka fog maxay hadana caadifnimo. Waxaynu madashan u joognaa inaynu ku qabanno madal kooban oo aynu ugu talagalnay inaynu ku iclaamino, isla markaana aynu ku dahfurno munaasibadda carwada bandhigga bugaagta ee gobolka togdheer. Sida runtii ah, gobolka togdheer in muddo aba wuxuu ahaa gobol aynu odhan karayno manbac iyo il ay ka soo baxaan suugaanyahan iyo qoraayo iyo hal abuuro calanka u siday ummadda iyo afka Soomaaliyeed. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa berber socotay inayna qoraayada iyo hal abuurka calanka u sida ummadda Soomaaliyeed ayna ka muuqan jirin gobolka togdheer ee ay ka muuqan jireen gobollo kale oo dalka, gobollada kalena ay sheegan jireen una arki jireen hanti iyagu ay leeyihiin. Togdheer international book fair ama carwada bugaagta gobolka togdheer, munaasabadeeda kulankaa lagu shaacinayo saaka isugu nimi, runtii waa munaasabad qiimaheeda leh. Waa meel loogu talagalay madal ay ku kulmaan dadka qalinleyda ah ama dadka qoraayada iyo aqoonyahanku iyo dadka u akhriya, meel ay ku kulmaan activities kale oo ka badan bugaagta ayaa ka mid noqon doona, in aqoonyahan lagu soo casuumo, in dooda laga yeesho, in wax badan la wadaago. Marka runtii munaasabadda waa munaasabad caalami, waliba waa arta international book fair si aynu dahfurno ambaba runtii aynu u shaacino xafladda togdheer international book fair, taasoo ah in dhalinyaradu hibooyinkooda u gaarka ee qoraalnimo ay soo bandhigaan. Haddii aanu nahay bulshada gobolka togdheer, waxaanu bulsho weynta reer Soomaaliland u muujinaynaa, khaasatan gobollada awoodda isbiday in aanu nahay gobol taagtii. Waxaanu kaloo caddaynaynaa inuu yahay wax la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan iyo dee ummadda Islaamku cid kasta wax ku soo bandhigaysa uu yahay hibo loo baahan yahay. Waxaan la kala lahayn oo yacnii waxba ararta taaban ee burcabilicsan baan doonayaa inaan bushaareeyo barta socodka ee aan lahayn dhagaxa buurbuuran biyaheeda aan kala go'ayn ee qalbigu boobin cimilada dareenku u bogo ee lagu bogsoonayo baydadkii tixdan soo maray iyo boqol kaloon dhaafay barta weeye ay gaar u tahay beenta ma aqaane. Halkan waxaan u joognaa waa ciraaminta iyo dahfurka barnaamijka bandhigga togdheer international book fair, kaas oo guud ahaanba loogu baaqayo inay kasoo qayb galaan qorayaasha gobollada Soomaaliland meel kasta ay joogaan, cid kastana u furan. Bandhiggan wuxuu kaga duwanaan doonaa bandhigyadii hore ee ka dhici jiray Soomaaliland, sida kow in guud ahaanba bulshada Soomaaliland ay u siman tahay oo aanay jirin cid ku dilmanaan doonta. Qayb ka nahay ama aanu kasoo qayb galnay munaasabada daahfurka carwada bandhigga bugaagta burco togdheer togdheer international book fair, farxad aad weyn bay noo tahay. Waxaan rajeynayaa hadda la ka dhigo in dhammaan qoraayaasha iyo halabuurada gobollada Soomaaliland oo dhan iyo geeska Afrikaba, sidii dadkii ugu horreeyba ay sheegeen, inay kasoo qayb galaan. Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay ee xarunta gobolka togdheer laga shaaciyo carwada bugaagta oo sannadkiiba hal mar lagu qaban doono, taasi oo lagu soo bandhigayo bugaagta ay qoreen qorayaasha reer Soomaaliland. Nuux Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV, magaalada Burco.